magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay 19kii bishan ciidamada xooga dalka ay howlgal qorsheysan kula wareegeen ay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo magaalada looga nadiifinayo haraadiga maleeshiyada naflacaariga ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalladaas oo waqtiyo kala duwan ah ku soo qabqabtay ku dhawaad 100 ruux, kuwaas oo badankood la sii daayay marka laga reebo 25 ay ku cadaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Waxaa kale oo howlgalkaas lagu soo qabtay 2 maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka tirsan xilli ay dagaalamayeen, taas oo tirada maleeshiyada la soo qabtay ka dhigaysa 27 ruux. Waxaana Al-Shabaab oo ka tirsan oo marka ah Maasha Allah waxay qabteen walaalii oo wax ah oo dowladda ay qabteen Maasha Allah waxaan maleeyay gaarsan adda waxa jeclaa inaa walaalii kale inaa meeshi joogaa inaa sheego saasa jeclaa insha Allah. Oo degan magaalada Marko waa la soo qabtay, waxaan lagu soo qabtay anoo Shabaab ee oo Bambatuura la soo qabtay. Markii la soo qabtay walaalii waxay dhahayn anay wax ku yeeli meeno, anay wax ku yeeli meeno ee runta iska sheeg, nafsadaada iyo jirkaagaba ku badbaadinaynaa. Markaasaan walaalii runta u sheegay. Dawladda haddana waxaan ka codsanaa inkastoo Al-Qaacid ay ka mid tahay inay cafiso. Magaalada Marka ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab iyo 2 ilaaladiisa waqti yar kadib markii magaalada ay ciidamadu la wareegeen xilli xaafadaha dhexdooda uu isku qarinayay. Masaajiddo ay xireen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo suuqa Marka oo bilo ka hor u xirmay lacago baada oo ay ku soo rogeen ayaa haatan dib loo furay, waxaana iminka magaalada ay u muuqataa mid ku soo laabanaysa noloshii caadiga ahayd. Howlgallo cusub ayay ciidanka xooga dalka ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la doonayo in maleeshiyada naflacaariga ah ee Al-Shabaab looga saaro gobolka oo dhan. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose.